وفدي كسعد دالك قدر إسلام أركان أوسعد جناسي حولها النول يا لغوص ورمي يعني كدجين قرون كديار ذهب بربرة يدون هالكاسي وكسود ويجي عزيمها جودة وزارة حولها الصومالي لان وركني وحاصو دري وري محمد عبد الله صافريست وفتيغان اولا شاقي اناي كسو عدان دالكا قدر اسلام مركانا اي اندين دين ايان سيدي اي سومال لان حرير غانعسي او دين عحولاها او لا يالان لهايين ايا واحا قرون كديارة ها اي مغالا دا بربرا كزو دوويي اغا سميها قودة وسارة دا حنانا دا حولاها دكتور عقوين اي افتح ابراهيم حسن او كميدا سامي ليدا محجر كحولاها لغو حنانو ايا اكويا اللا بانك عروريات وفتيغان waa ahaa laba xubnood ayaa waxa ugu horeyn ka warbixiyay Aftax Ibrahim Hassan oo isagu ah ninka soo agaasimay ama keenay dalka waxaan u sheegay inay socdaan sidii ay u darsi lahaayeen xoolaha Soomaaliland iyo waliba siyaabaha loo caafimaadiyo iyadoo uu agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaalilandna gacmo furan ku soo dhaweeyay waqtigaasi isagoo ugu baaqay inay hawl kasta oo dhinaca rarka xoolaha ah iyo ka ganacsigoodaba ay u fududeyn doonaan wasaarad xanaanada xoolaha ahaan in gaaban hadaan inoo noqdo mashruucani wuxuu ahaa mashruuc muddo isku jiray in badan aan ka soo shaqeynay dhameystirkiisina ima kaano ku guuleysanay alxamdulillaah marka aniga oo ah muwaadiniinta wadanka u dhashay ahna wadanka aan ka yimid qadar ah dhalashadiis haysto ayaa waxay garab iyo gaashaan igu siiyeen dalma hadii aan ka qabtay maalgeliyey wadankii hooyo ee aan u dhashay inay iyaguna igu siboodaan oo garab iyo gaashaan igu siiyaan inay furaan xidhiidh ah Soomaaliland iyo Qatara sidii ay uga soo qaadan lahaayeen ugana soo dhoofsan lahaayeen xoolaha taas baan ka shaqeynayay muddo inay ku qaadatay ilaa 3 sano oo meel kasta u soo maray markii ugu dambeysay aan ku soo guuleystay inay iyagu noqdaan kuwa ugu horeeya ay soo raaca ee meesha yimaada ay la soo eega wixii ka dambeeyana insha Allah waxaan ku rajayn weynahay inaan yana dowladda ka duwan oo maalgelin iyo khaasatan xagga xoolaha aanu keenno waftigan ka socda wadanka Qatar injineer Cabdicasiis Mandux iyo injineer Cabdalla aad iyo aad waxaan ku soo dhaweynaa wadanka Soomaaliland Soomaaliland oo Ilaahay ku manaystay ama shirkadeedu yahay xoolo marka waxa maanta naga doonaysa hadii yahay xoolo waan idinahaynaa waana meesha ilaahay dhigay meeshan berbera ama Soomaaliland waa marinkii xoolaha geeskaba marka waxaanu leenahay shidaalkan haysana waa xoolo xoolihiina maanta marinkeeda waa fadhidaan waa ku soo dhawaada Soomaaliland waana jecelahay nimanka qadarinta ee maal gashaday sida Cabdalla iyo saaxiibadii aad iyo aad baan hawsha fiican ee muqadaska ee qabateen ee xoolaha aad naaxinteeda daweynteeda tayeynteeda aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa inay niman Soomaaliland u dhashay oo qadariini ay mashruuca ka samaysteen aroori taasoo wax badan ka taraysa caafimaadinta iyo tayeynta xoolaha Soomaaliland maxamed cabdillaahi soo fadhiistay somali channel magaalada berbera